maalintan qurayshan iyo 20 sano ee Soomaaliland jirtay. Maantana waxa weeyaan waa 27 maraysa. Marka muddo ka soo wareegtay marka waxaan u arkay inay ceeb inagu tahay caasimadda inaga intaas oo sano jiray inaan caasimadu sharci lahayn heer u gaara. Isna waxa leeyahay Axmed Nuur Guruujow waka baarlamaanku sida maanta wanaagsan isugu raacdeen go'aanka qaadateen ka caasimadana Ilaahay idin saasoo kale idinku dhaqaajiyo odoo caabul fasha maal idinka codsanayna gobolladii reer waliba gobol gaar doonayna meesha way ka baxaysaa. Siyaasi Cabdillaahi Jiwaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Soomaaliland oo telefishinka CBS si gaar ah maanta ula hadlayay waxa uu ka hadlay saddex xubnood oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo maalinimadii maanta ay Golaha Wakiilada Soomaaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Waxaanu soo dhaweeyey siyaasi Jiwaan saddexdaasi xubnood ee ansixiyeen. Geesta kalena waxa uu ka hadlay siyaasi Cabdillaahi Jiwaan kala soo jeedin uu qoray sanadkii 2016 madaxweynihii waqtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo ku aadareed in caasimadda Hargeysa iyo deegaanada ku hareeraysan ay yeeshaan xeer u gaar ah. Waa mahadsantahay codka Bariga Afrika. Waxaan u arkaa inay tahay baarlamaanka matalaad wanaagsan oo wixii loo doortay iyagoo midaysan ay ku meel mariyeen. Runtii waa inay ku ammaanan yihiin baarlamaanku go'aan midaysan haday qaateen oo boosatifa oo dhankii danta Soomaaliland ay eegeen waa tallaabo wanaagsan qaado. Waan ku ambalyeynaya 2016 baan qoray 18 bishii Oktoobar ayaan Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Siiraye madaxweynihii hore ayaan u qoray. Waxaan ka tala dhiibanayay caasimadda Hargeysa in xeer loo sameeyo iyo gobollada ku xeeran. Gobollada ku xeeran markaan leedahay waa Gabiil iyo Hawd, waa gobol ku magacaaban. Laakiin waxaa jira dhulka baxsan intaas oo ballaaran oo gobolka Waqooyi Galbeed amba Maroodi Jeex ka tirsan oo soo hoos gala deegaan doorashada degmada Hargeysa sida maxaan ku lahdayay Sabo Wanaag, baashi Cadaadley, maxaan ku lahay Laasgeel, meelo badan oo maaragtay Farawayne, Daarisalaam oo aan iyagu degmo doorasho aan ahayn laakiin gobolka Hargeysa soo gala. Marka anigu waraaqdan qoray waxay ahayd dalku imika maalintan qoray 25 sano ee Soomaaliland jirtay. Maantana waxa weeyaan waa 27 maraysa. Marka muddo ka soo wareegtay marka waxaan u arkay inay ceeb inagu tahay caasimadda inaga intaas oo sano jiray inaan caasimadu sharci lahayn heer u gaara. Marka madaxweynaha waxaan kula taliyay in laba qaybood bahe caasimadda heer gaar loo sameeyo laga dhiga caasimad ka dhaxaysa ummadda Soomaaliland oo beel gaara iyo dad gaar aan xuquuq gooni aanay ku lahayn caasimad loo sameeyo xuquuqdeeda nin kasta laga dooran karo, nin kasta degi karo, dhisan karo, ku noolaan karo, ku ganacsan karo inay noqoto oo sida caasimada adduunka ay la mid noqoto. Dhul ay xukunto caasimada u gaara xeerkoodu caddaynayo in la sameeyo. Marka qorshaha aanu talada bixiyay waxa ahayd 40 kiiloomitir oo Waqooyi iyo Koonfura dhexroorkeedu 40 kiiloomitir marka laga soo qaado xagga Waqooyi xagga Koonfur ugu xigta iyo bari iyo galbeed oo yar 40. Intaasaan goobo geliyay seerkal wakaalka ku sawiran sida aan kamaradu ku soo dhaweyso wakaalka ku sawiran inta yar ee yalowga ee goobada dhexe dacarka ah ee midabka dacarka ah waa intaan caasimadda taladeeda ku bixiyey in Hargeysa loo qaydo oo caasimadda noqoto. Labada midab ee kale ku wareegsan waa laba gobol oo ka baxsan oo labadaa gobol waxay ahaayeen Gabiiley iyo Hawd baa jiray. Laakiin waan ballaariyey oo Gabiiley waxaan raaciyey degmooyinka Farawayne iyo Daarisalaam iyo dhul kale oo ka duwan oo xagga Waqooyiga. Hawdna waxaan raaciyey ka soo qaad Laamar Waaqo oo Farawayne degmada ugu baalaysa, deegaanka Beligooda ugu baalaysa oo wada baris ku dhow halkaa laga soo bilaabay ilaa xuduuska marka la raaco halkii ay ku taalo 45 degree east layka berbera gala juqraafi ahaan.
oo kala soo ah degmooyinka waagii hore burciy hargeysa kala soo jiray marka dambe hargeysa oo weyn kala soo ah inka ay xuduudka hargeysa yahay laga soo qaado dabeedna markay bariga joogto meel Dacarburuq bari ka xigta ayuu soo noqonayaa Dacarburuq adray wuxuu maraya Dacarburuq ma dheera ma dheera ayuu bari kaga imanaya wuxuu maraya ma dheer Dacarburuq iyo maxaa ku lahayay Sheekh Abdal dhexdood halka maqaadda inta la yiraahdo meel buurta yar ee xagga waqooyi ka xigta ayuu dhakadeeda maraya toos markaa wuxuu gelayaa ilaa Eel Sheekh Eel Sheekh barigeed meesha bulxaar iyo u dhaxaysa timirta lagu beeri jiray intaas oo dhulkeedo dhan waa soo raaciyay oogada ilaa waqooyi intaana loo bixiyo maari marowdi jeex magac kasta loo bixiyo hal la israaciyo oo ha noqoto gobol bariga iyo gobol galbeedka iyo caasimada iyo santara gobolkii waqooyi galbeed saddex qaybood loo dhigo si aad taa u leedahay waynu ognahay gobollada dalka Togdheer baa jirtay Burco gobollo badan baa ka farcamay waqooyi galbeed ee waxa ka baxay gobolka Sanaag aan jeedaa saaxil awdal labada gobol baa ka baxay markii hore xaggana waxa raacay Selil iyo markaa barigana gobollo badan waa ood weyne buuhoodle maxaa ku lahaa saraar maxaa ku lahaa baran waxa ku jirta maasha la yiraahdo Sanaag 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 laftiisa haysimo way badan yihiin marka in gobolkii marka isna labada qaybood laga dhigo waayo waxa taa u leeyahay dee beelbeel waliba ma yeelayso salaxdu arkayso wale gobol gaarudi la yiraahdo oo suuragal ah may nafti kaga baxday si ay ugu qaylinayeen war gaarudi ma suuragalayo kana hawd baaba soconay haddii aad isgaashan marka dadku waa inay dawladdu isku qasabtaa is ogolaysiisa dadku hadii la sii daayo dawu kala yaacaya marka waxaan ku soo talinayaa in laga dhigo labada gobol oo halkaana badda ka galaan halkaana xuduud ka galaan laba gobol oo waafi ah iyo caasimadii caasimadana ay noqoto meel dadku ka dhaxaysa ummada marka waxaa dii goor lagu doodaa bariga ku doodaan caasimada waqtigii ciigaal ayaa konstitushinka lagu qoray ama dastuurkeena in caasimada ay Soomaaliya tahay Hargeysa laakiin inta waa la diiday wax loo asixin waay bariga oo dhan baa diidana bariga uma dacaydinayo waa dalkeenii waxa la oran jiray koonay ku taala waa galbeed ee wareedaagad baa bartanka dawladda ma miisaamayne adduunka caasimada bartankii way yartay ma jirto halkii loo gartay ma ay ku habboon baa laga dhigaa Mareykanka goon kale ee magaalada waa weyn ka mid ah ama dalka ugu weyn caasimadoodu waa Washington DC District of Columbia waa xeebta bari ma garatay London waa xeebta koonfureed dacalka ugu sokeeya Paris dhinaca waqooyi kaga taala Moscow caasimadoodu dhinaca waxay kaga taalaayeen dhinaca galbeed oo raasiyo qaaradda ka weyn waa galbeedkii ku taala meel yar oo galbeedka marka Kinshasa Congo City caasimadoodu badday ku taala xeebta deewaana Congo waa dal ballaaran Suudaan baa ka weynaydi Algeria waagii hore dalka saddexaad baa Afrika ugu ballaaran imika waa ka labaad baan filayaa marka waxaan leeyahay in caasimaduhu looma eego xaggay kaga yaalan waddanka waxaa loo eegaa uun dee halkii loo gartay marka Hargeysa loo gartay kursiishkii ku qorantay marka waxaan leeyahay ka dayno koonay ku taale dee koona adduunka caalamkaba wada koonay ku yaalan qodobka la cuskanayay aan ka gudubno heer qaran ha loo gudbo waxaan u soo qaatay go'aankan xalay waxaan dhageystay Axmed Nuur Guruj waa nin baarlamaanka waa nin firfircoon ray wanaagsan soo ka hadlaya oo leh ciddii talana siinaysa ee caasimada iyo sharciga naga talinaysa ha noo yimaadaan noo keenay waan uga mahadnaqay ninka mudanaha waan xusuustay faylkii ugu jirtay folderkii waan ka soo qaatay dowladan aan idin soo bandhigay isna waxa leh Axmed Nuur Gurujow wakaa baarlamaanku sidaa maanta wanaagsan isugu raacdeen go'aanka qaadateen ka caasimadana Ilaahay idin saaso kale idinku dhaqaajiyo oduu caamul fashaa maal idinka codsanayna gobolladii reer waliba gobol gaar ah doonayna meesha way ka baxaysaa neeshin baan noqonaynaysa gol ma garatay haddii iyo walaal suudada yar oo hayaan intooda yar gobolkaana ay xaafad yar dee ma inama anfacayso wixii sidaa wixii noogu qabsoomaya caasimada iyo laba gobol waafiya ayaa ka soo bixi karaya wana qaadi kartaa
marka inagoo isu fiirsan waxa weeyaan nimada danteeda ku jirta marka waxa la yeelana baarlamaanka ka codsanaya inay meel mariyaan taladaasna haday idin anfacayso ay iga qaadataan maxamed axmed abdullahi maxamed xudayfi telefishinka cba.